kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xisbiga Damul Jadiid oo lagala wareegay talada dalka, khilaaf xoogan oo ka dhex qaraxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya farmaajo Qayre iyo Shariif oo ku heshiiyey in xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud, iyo buuq xoogan oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xisbiga Damul Jadiid ayaa lagala wareegay talada dalkan Soomaaliya xilli xaaladdu meeshii ugu xumeyday taagan tahay. Kooxda Damul Jadiid oo talada dalka gacanta ku haysa ayaa hadda la soo sheegayaa in markan ay wajahayso dagaalkii ugu cuslaa abid, iyo in suuragal ay tahay in xilka lagala wareego kooxdan. Xog hoose oo helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in khilaaf uu soo gala dhex galay saaxiib aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xiisada ka dhex jirta ayaa hadda soo ifbaxday. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Shaah Cabdiqaadir iyo wasiir dowladaha madaxtooyada Abshir Maxamed Bukhaari ayaana la sheegay in xitaa aysan hadda salaanta iska qaadin khilaaf ka jira awgiis. Abshir Bukhaari oo ka soo galay dowladda cusub qancinta inuu ahaa mid ka mid ah xubnihii Olaca Sheekh Maxamuud la soo harjaday balse aan ka mid ahayn xisbiga UPD, ayaa hadda Faarax iyo Abshir ay sheedda iska arkeen maalmo ka hor. Abshir waxa uu ka tirsan yahay xisbiga la yiraahdo Lajir oo ay senator Dhuxulow Dhagdheeri iyo Yuusuf Geelle ugaas dhagay hoggaanka yihiin, loona arko mid ka mid ah siyaasiyiinta sima halka dabeysha dalka ay u socoto. Kala shakiga soo kala dhex galay Abshir iyo Faarax Cabdiqaadir ayaa ka dhashay saameynta xisbiga Dalajir ee ku dhex yeelatay durbafilla Soomaaliya, isla markaana xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa ee xisbiga UPD ayaa waayadan fursad u waayay inay la kulmaan. Abshir Bukhaari waxa uu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u raacay Garoowe, waxaa loo arkaa shaqsiga ugu dhow waayadan, waxaana wasiir Faarax uu ka carooday tallaabadaas xisbiga Dalajir u sii kala fogeynayaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD. Tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii 15kii May 2022, madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xisbiga Dalajir ay la soo baxeen awooddooda dowladda cusub iyagoo xukuumadda ku yeeshay xilal muhiim ah, kuwaas oo kala ah wasiirka arrimaha gudaha Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, wasiir dowladaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Saameynta muuqata ee Abshir waxaa la dareemay markii uu ka shaqeeyay in darajada ciidannimo loo soo celiyo General Sadiq John bishan Agoosto, ay Abshir iyo Sadiq isku jufo ka soo jeedaan, balse General Cabdallah Cabdallah iyo Maxamed Cali Bareese iyaguna aan weli darajadii laga xayoobiyey xilligii farmaajo dib loogu soo celin. Dadkii dhaliyay qorshaha Abshir Bukhaari ee saameyntiisa filla Soomaaliya waxaa ka mid ah codad tiriyihii Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii doorashada madaxweynaha la qabanayay Zakariya Gaashaan, kaasoo dhalisan in keliya talo soo jeedinta Abshir oo madaxweynaha dhageystay. Xisbiga Dalajir waxaa maalgeliya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre, iyadoo haddii sida ay wax u socdaan la sii qiimeeyo ay badan tahay in Qayre 2026 doorashada madaxweynaha cusub isagu uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana hadda UPD ay u muuqataa in lagala wareegay taladii dalka, oo Soomaaliya maanta taladeeda gacanta ay ku hayaan kooxda Dalajir oo ah odayaal iyo maqaamiir siyaasadeed, kuwaas oo loolankooda iyo awooddooda aan ahayn mid la dhayalsan kara. Marka loo eego dhibaatooyinka ilaa iyo hadda jira, Faarax Shaah Cabdiqaadir, Mahad Maxamed Salaad iyo xubnihii kale ee Damul Jadiid ayaa si weyn uga caraysan in ninka la yiraahdo Abshir Bukhaari uu noqdo shaqsiga ugu saameynta adalaynta badan dowladdan cusub, waxayna taasi ay meesha ka saartay dowrkii Damul Jadiid, gaar ahaan Cabdiraxmaan Udwa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo Faarax Shaah Cabdiqaadir oo dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mulkiilihii dowladda. Balse maanta waxa uu wajahayaa nacayb fara badan oo uga imaanaya Dalajir, iyadoo Faarax Shaah Cabdiqaadir uu raadinayo waddo kale oo ku kala diro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dalajir, oo markan u muuqda inay is aaminayn si weyn ay iskula xisaabtamayaan, oo Dalajir uu aaminay Xasan Sheekh Maxamuud halka xubnihiisii kale ee Damul Jadiid ama UPD na gabi ahaan uu iska indhatiray, taasoo xaaladda meeshii ugu xumeyd markan gaarsiisay. Dhibaatooyinka taaganna waxay u muuqdaan
kuwa cabsi gelin karta dambul jadiida in xilka madaxweynimada ee Soomaaliya ay sii hayaan shan sano ay soo aadan. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qaraxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isugu dhacay kadib markii xubno ka mid ah wasiirada Xamse ay dalbadeen in la yareeyo awoodaha ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa hoos u dhigaya awoodaha dambul jadiid ee xukuumadiisa, waxaana la sheegay in taas ay ka caloodeen saaxiibada dambul jadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaan loo gudbiyay Xamse Cabdi Barre balse keentay in khilaaf culus uu ka dhex qaraxo odayaashan, iyadoo hadda bilaa Soomaaliya loo kala saftay Xamse iyo Xasan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay jiraan qorshayaal kale oo muuqanaya oo la xiriirta in dagaalku bilo ka hor uu soo qaraxay ka hor dhismaha xukuumadda dan qaran, balse markii lagu dhawaaqay kadib uu sii xoogeysay loolanka iyo dagaalka, taasoo hadda bannaan ku soo saartay khilaafka culus ee ka dhex taagan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loolankooda xitaa uu saameyn ku yeeshay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo loogaa sidii lagu kala bahdilay labada nin baladweyne iyo garoowe. Dhinaca kale, saamilayda siyaasadda Soomaaliya Farmaajo Qayre iyo Sheekh Shariifa ayaa ku heshiiyay in xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan shaqsi oo maanta ah kuwa ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho ay isku afgarteen in gebi ahaan laga taqaluso nidaamka dambul jadiid oo xilka ay kala wareegaan. Waxay qorsheynayaan in muushin laga diyaariyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo ku aadan gudasho la'aan waajibaadka shaqo iyo inay ku fashilmeen howlahooda dastuuriga ah. Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Qayre ayaa hadda u muuqda inay yihiin kuwa si weyn ugu heshiiyey in si qariska turnimaha loo wajaho nidaamkan dambul jadiid oo hadda sii xoogeysanaya. Waxayna sheegay inay diyaarinayaan mooshinkii shaqada looga eriyay lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, maadaama ay sheegeen inay ku bashilmeen hoggaaminta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Saamilayda siyaasadda ee dalkan ayaa ka faa'iideysanaya abuuqa siyaasadeed ee ku furan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dowlad goboleedyada uga soo furmay, mid ka taagan dhanka xukuumadda iyo beesha caalamka oo si weyn u dhalisan hannaanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa haddana waxa uu sii daraya culayska kooxdan ay saarayaan si meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda dambul jadiid. Ugu dambeyntii, buuq xoogan ayaa ka taagan bilaa Soomaaliya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu maaray taagu la'yahay xaal u helista khilaafyo culus ka dhex qaraxay dambul jadiid iyo daljir, taasoo xaaladda meesha ugu xumayd gaarsiisay. Loolanka awood qaybsiga iyo ismuujinta awoodda xisbiyada ayaa madaxtooyada ka taagan, waxaana loo kala baxay daljir iyo UPD, taasoo xaalka meesha ugu xumayd gaarsiisay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaagiinta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.